wararka koonfur galbeed ka imaanaya waxay sheegayaa in saraakiisha etoobiya ee ku sugan magaalada baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulkaasi inay ku wareejiyeen ciidamo si gaara u diyaarsaday madaxweyne laftergren kuwaasuu doonayay inuu isaga dhiciyo mucaaradka xilligan isha ku haya doorashada koonfur galbeed oo dhowaan lagu wado inay ku qabsoonto magaalada baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka koonfur galbeed soomaaliya wejiga labaade edagaalka ka dhanka al-shabaab ee dhowaan dalka ka bilaaban doona ayuu sidoo kale ciidankan udiyaarsaday sida ay xogta ku heshay shabeelle waxaa la sheegay in saraakiishii ugu badnaa etiobiya halkaasi ku sugan yihiin iyadoo u diyaarsan tababaridda ciidanka koonfur galbeed soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka ee halkaasi ku sugan si ay dagaal adag kula jiraan oo a ula galaan kooxda al-shabaab marka loo fiiriyo koonfur galbeed soomaaliya waxaa ka taagan culaysyo badan oo ku aadan xagga maamulka waxaana aad loo qaadacsan yahay siyaasadda madaxweyne laftagareen iyadoo ay siyaasiyiinta halkaasi kasoo jeedana ay si weyn uga soo horjeedaan siyaasadda laftegareen maadaama muddo sanadii bar kahor xilheyntiisa ay dhammaatay madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed laftgareen waxaa haatan colaado badan ay ka jiraan magaalooyin badan oo koonfur galbeed ka tirsan iyadoo dhawaan dagaalo xoogan ay ka dhaceen magaalooyin badan oo koonfur galbeed ah kuwaasoo ay ugu dambeeyeen degmada baraawe caasimadda maamulkaasi ee waxaana la sheegay in halkaasi dagaallo xoogan uu ku dhex maray laba qabaa'ile halkaasi wadadegay inkastoo dagaalkaasi lagu salleeyey inuu u dhexeeyay ciidanka xoogga dalka iyo maamulka koonfur galbeed soomaaliya sidoo kale waxaa jirta afar degmo oo ka mida koonfur galbeed soomaaliya oo isbuucan gudihiisa martigelisay dagaalo aada u xoogan inkastoo qaarkood heshiis lakala dhex dhigay koonfur galbeed marka laga soo taga culaysyada siyaasadeed ee haysta iyo dagaalka qabaa'ilkaee halkaasi ka socda waxaa sidoo kale jiray in dagaal adag ay ku hayaan kooxda al-shabaabka ku caanka ah dilalka io qaraxyada soomaaliya ka dhaca waxaay xiliganna culeysyo badan ay ku hayaan koonfur galbeed degmooyin ka tirsan waxaana jirtay in kabadan toban sano deegaano ay curyaamiyeen oy shacabkooda u diidanyihiin in saanado kala duwan loo geeyo marka loo fiiriyo waxaana koonfur galbeed ilaa haatan ay ku guuleysan la adhay inay al-shabaab ka qaado culeyska haatan ay ku hayaan shacabka ku dhaqan deegaano ka tirsan koonfur galbeed a gobolada baay iyo akoole dhinaca kale xildhibaan maxamed abuukar cabdi oo ka mida mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey arrimaha cakiran ee koonfur galbeed soomaaliya ka taagan iyo qorshaha lafta gareen markii ay soo galaayaene ciidm etobia ogolaasha dowlada soomaaliyeed bay ku yimaadeen maahaen cabdiaiisisagu mnmana joogin mana codsan haddana kuma joogi doonaan ramitaankiisa kumana bahayaan ramitaankiisamarka waaaisleenahay isagu waxacadkursigaas iyoaad seegtay ookiiba wada ogaa waxibay ka dhacay mid lamid a haddana inay u dhacdo oo kursigaas xoog isaga fariisto uu iska rabaa laakiin taasna hada xiligeeda waa lasoo dhaafay dadka soomaaliyeedna iddtoankii meeshay joogaan ma joogaan dowlada soomaaliyeedna maanta oni meeshay joogtay iyo siyaasadii maalinkaas jirtay maanta ma jirta marka waxaa rabnaa inaynan isaga qaldamin cabdilcaiiz inayna isku mid ahay inisku siyaasadna wadankaan ka jirin inuusan taas utmu sheegna si kastaba muddo sanad iyo bara waxaa horay xilkiisa u dhamaada madaxweyne cabdilcasiis xasan maxamed laftigreen ilaa haatanna ma muuqato saansaan koonfur galbeed ay ku martigelin karto doorashada waxaana mmarka ka dambeysa qayladhaan xoogan ay kasoo yeereysaa mucaaradka iyadoo dowlada dhexe ee soomaliya ugu baaqaysa in koonfur galbeed doorashadeeda sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto haddii kale halkaasi cawaaqib xumo ay ka dhalan karto ma muuqato doorashooyin ka qabsoomi kara maamul goboleedyada qaar marka loo fiiriyo koonfur galbeedna waxa ay ka mid tahay dowlad goboleedyada xilligan xooga kuley siyaasada madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaana lagu wadaa in dhowaan magaalada baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka koonfur galbeed soomaalia ay gaaraan siyaasiyiin si weyn ugasoo horjeeda siyaasada madaxweyne laftgren inkastoo xiligan aan lagu salayn karin marka loo fiiriyo doorashooyinka halkaasi kadhici kara waxaana dowlada federaalk soomaaliya looga firya in doorasho ay ka qabato koonfur galbeed soomalia oo haata siyaasiyiinta ku dhaliilsayimadaxeagreninuusan usoo jeedin in koonfur galbeed guud ahaanba doraoqto انترنت بلاس واذيك اي مع ميشو كهي انترنت فايبر اه او حواري سويا هي لباتن ميجا بايت سبير سكن اين لا سودان رسيفر اي كجران انكبدن افر كون او كانال يبقو لال دقيقه او اه كو هذا البلاشه